dalxiis kuuba wadhow waxaa qaranku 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 markii qaar dhismadkay dhantadu ka kow tahay waxaanu joognaa dooxa loo yaqaano biyo guure oo dhinaca bari kaga aadeen magaalada berbera marka xaggan hore loo socdana waxaa la gelayaa biyo kulule oo biyaha dabiiciga ee buuraha iga dambeeya ka soo dhaca biyahaasoo sanadkoo dhan aan gurin dad fara badan baa goobtan u yimaada in caafimaad ay ka helaan maadaama la rumaysan yahay in biyaha buuraha ka soo dhaca ee dabiiciga ee kulul ama diirani ay ka dawan yihiin xanuuno fara badan khaasatanna kuwa ku dhaca maqaarka dadka barnaamijkani waxaa kow uu ka yahay barnaamijyo taxanaa oo aanu ku eegi doono goobaha dalxiiska ku habboon ama taariikhiga ee somalilan kumanaan iyo kumanaan qof oo qurbajoogta soomaalida ah ayaa sanad walba yimaada magaalooyinka waaweyn ee somalilan kuwaasoo inta badan isku kooba magaalooyinka waaweyn oo aan ka bixin bal haddaba waxaanu isku dayi doonaa in dadka faraha badan leh ee magaalooyinka un inta badan ku kooban aanu tilmaan ka siino goobaha ku habboon in loo dalxiis tago ama loo daawasho tago ee somalilan iyo goobaha taariikhiga ah maadaama ay nala socdaan agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska khaasatanna ugu qaabilsan dhinaca dalxiiska iyo khubaro kale oo ka tirsan wasaaradda dalxiiska barnaamijkan horena qaybaha uu ka koobnaan doono waxaa ka mida dabcan goobtan aanu iminka joogno oo weliba hore aanu ugu sii durki doono ilaa halka biyuhu ay ka soo dhacaan iyo meelo kaloo taariikhiya oo ay ka mid tahay goobta loo yaqaano biyaha dubaar ee biyuhu ay ka yimaadaan lacaba magaalada berbera iyo weliba goobo kale oo aan idiin qarinayo oo barnaamijka qaybaha dambe aanu ku soo qaadi doono oo aniga qudhaydo aanan hore u arag idinkana aan hubo qaar fara badan oo idinka midi inaanay hore u arag waxaa kaloo isla barnaamijka lagu weheliyay qaar fara badan oo ka mida qurbajoogta ka kala yimid wadamada maraykanka kanada iyo britain oo iyagana dabcan inta barnaamijkan uu inoo socdaan wax ka weydiin doono aragtidooda goobahaanu soo booqan doono barnaamijkan haddaba aan ku bilaabo goobtan aanu maanta joogno lafahaanteeda ee biya guure waxaana iga waramaya maxamed cabdicali oo isagu ah sahamiyaha wasaaradda dalxiiska ugu qaabilsan somalilan maxamed aada iyo aad baan kuu salaamayaa mar kale goobtan aynu iminka joogno ama dooxan maxaa loogu bixiyey biyo guure biyo guure waa waxa loogu bixiyey dooxani waa doox habeenkii ayay biyuhu soo bataan dabeedna ilaa badday gaadhaan joogtana saasuu ku ahaayo dooxan saas ayaa biyo guure loogu bixiyey markaa biyahaasi habeenkii waxaad moodaysaa inay meel dhaam oo kale oo xagga ilaahiyada ku soo ururaan ama ay dad aan cilmibaadhis laguma samayn dadkii horeba sameeyeen biyahaasi marka markay buxsadaan habeenkii bay soconayaan 12 saacadood gabadhaca ayay bilaabmayaan oo ilaa badda gaadhayaan dadna waa laga faadaysanayaa xoolihii beerihii baabuurta xitaa berberiyo kaloo u dhaaminaysay waa laga faadaysanayaa habeenkii markay cadcoddu soo baxdana way soo yeelaanayaan marka waxaad leedahay ililadan iminka inoo muuqata ayaa habeenkii aad u badanaysa aada u badanayso badda gaadhaysa markaa waxaa lahaa shiikh halkaa ku aasano shiikh guuro la yidhahabaa ku duciyey oo lagu siyaarta halka markaa dooxani waa labada doox saddexda dooxe mucjisada ah dooxan oo la yidhaha biyo guure xagga dambe waa ka biyo kulul oo biyo kulul iyo biyo qabowba isku soo dhacaya kuwaasoo caafimaad ahaan sidaad horeba u sheegtay adoo maqashay loo tago waana goobaha dalxiiska aada ugu qurux badan ee dalkeenna berbera wuxuu 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir ugu badnaan ka xigaa xagga bariga laakiin sidaan ka warhayo maxamedow dadku inta badan waxay yimaadaan oo dawo ay u soo doontaan biyahan soo maaha wakhtiyada qaboobaha maadaama imika xagaagii aynu ku jirno dad fara badan inooma muuqdaan waxa weyaan xagaagii waxaa joojisa dowladda hoose ee somalilan waayo biyiiba aada u sii kululaanaya qofkii oo kulul iyo biyo kulul diirka wax ka yara gaadhaan marka caafimaad ahaanba haddana loo joojiya gartay deegaankani maxaa kaloo caan ku yahay marka laga tago dabcan biyahan kulul waxa uu caan ku yahay xaggan dambe iminka buurtan lagu beegan dabadeeda waxa ah meesha laha dhambarin oo gooba arkeolojiya oo weyn oo sida laaskeelo kale u dhiganta xaggan kale waxaa ka xigta meesha lohan jiray dubaar oo iyadana biyaha berberi ka cabto ay soo maraan waxaa joogta dibriyaad
وحنا كي وقار فربضن أو حيا وانا فربضن أو دانيال كي كمدي هاي أو بدها الكلية الكلون شري كمدي هاي أو جرنوك تي كمدي هاي أو جريات كمدي هاي أو فربضن أو يقولوا دير شوكة أو حيبة السماء اللي أنا غني كوة وحنا إنت هادر حول لغتدي يود يقولوا وحي كلا يلو خمسين شري يور هرمي جيني لغتك حول لغتها هو دقيين هالك دقيين وحويان لد أن قريبا شغل ولا من العمير وأنا يقول حياة يكب حنا هذا حاجة قوو بحان لما لا يبا هاي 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 مركزات كاس أيه شري أو ده وحوي وار نورس كوكو فلان مركز وار كيس هاي ده نيك بيها هيس كيس تمر كوا حوي حلو بعطوه بدل ما قبوا كل الكل كنا بورا هنو حكينا يا كيف اسم يوري وجود ده وقوو الله يرس ما ينيا مركز وحوي ينضح هنو واحد بيا جورا ساس تمر بيا جورا كل بحاي هبين كبي بدل ين بيا أو شلاب نقول ينضح هني مركز وقوب ده حس كأبو جو غالية guri gii lagu meereeyay ina waxa halkana waa guud kale imika dibo jogta waxa musqushii sidda cal noqon muqdo waxa weeyaan halkii oo xagana biyo kulul ba ka yimaada laakiin kuwa nadiifti waxa xagga hore oo waxa loogu talagalay marka qofku biyaha kulul soo galo inuu xagana iska rogo xagana ma iyagoo kulul ba ka yimaanayba oo isku darsamayeen qabowga iyo kulaylka laba waxa weeyaan waa halka laga matireeyo sonaysa baxalaan ayuu biyo ku meereeytaan ee biyaha kulul iyo biyaha qabow la isku furo waba tiyo ilaahay isku daray ayaa halkana in وتهي إن هرين نجوسيس عندنا هلك محمد تلمامي يي وطبعا هلك بيوكسور العيان لكن هذه لنا عن ديرت صو إن بورها إن وهوجي وكشي كني محمد إن وحنفلا يعني هلك هذين كم مقنعان داير رف ربضن ويجون الديجان كن شوجا داير كاسي ملع لو حكج ليا هوجا ويمكبك سو شيءدو een marka halkaas uu ka hadgala deedna biyaha iyo baadkaana oo isku goosanaya deedna kama qasna een marka hore aan u sii soconaynaa imka markii aan soo gaarnay halka biyo ay ka soo dhacaan ayaa markiiba mid ka mid ah gawaaridaanu wadanay een u dooxi galay een imka waxa khasab noqonaysa in la riixo si gaariga meesha laga saaro een waliba gaariga waxa wata een ninka mid ah ragii maanta garwadeenka noo ahaa waxa weeyaan mareeyaha shirkadda loo yaqaan dalxiis.com oo iyagu ka shaqeeya sida magacooduba u tilmaamayo dalxiiska oo dadka geeya meelaha daawashada iyo dalxiiska ku fiican een marka muqtar iyo shirkadii soo dhoobay inoo dambeynay support gaariga aan gacanta yara saaro wali waa loo taaglayahay biyuhu hoos u galay iyo ciidii dooxa laakiin dee waan ku khasbanahay in intii karaankaya aanu isku dayna inaanu ka saaro ilaahayna waa noo sakhiri doonaa saan filayo kulul yihiin gaarigana aad doonaysa inaad meesha ka saarto cagahana aad biyo karayay kula jirto ciyaar maaha dalxiiska iyo tamashlaha meelaha la daawado ee dalkeenu leeyahay daraawiish rugteed iyo dudadii taleex iyo daale iyo buuraha darafka isa saari iyo hawo dareema wacan iyo sayla coo la degi jiray diintaba horteediyo dooxadii hargeysa iyo burco darisideed iyo dowga sheekhe caanka dusha gacan libaax iyo durdurrada macaan iyo dhirta malabda ay siiyo bad Dabti qardis medkay dantadu kakow tahay Lakan kiyo dalxiis kuba wadu xa qaranko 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 Dabti qardis medkay dantadu kakow tahay Waladi kala gaarigaanu kaga nimi oo wali ay ka qodayaan dooxi uu galay een maxamed abd cali baan wada soconaa waxaanu ku soconaa halka een biyaha
kulul iyo kuwa qaboobay ay ku kulmaan maxamedow biyahani horta markooda horaba xaqiiq ka yimaadaan biyahani waa waxay ka yimaadaan alweyn oo ah buurtan sadarka sa buurtan waa booyad wadarka sa sidii jambiyada uga soo daadanayeen biyuhu haay haay marka biyaha xaq buurtan laabkeeda shisho alweyn la yiraahdo ayay ka soo baxaan biyahaas waa biyi la buurta sheekh iyo biyo la meesha la yiraahdo soo mari jiray marka wax weyn halkan u baydeen markay soo gaabteen ay inooga soo boodeen kuwa kulana xagga bariga oo cadaad soo baxa iminka inaga xigta ayay kaga soo darsamayaan waxaana ku tusayaa halkii ay ku kulmeen waxaan jeclay inaan wax yaroo kale idin tuso biyahan halkan aad ku arkaysaan ilaylada oo markaad cagaa geliso aada iyo aada u diiran waxay ka soo dhacayaan buurahan iyagoo ilayladaad mooddo halkan haddaan idinka tuso waa kuwan buurta ayay san uga soo daayaan laakiin markay buurta ka soo dhacayaan waa qabow waxaase la ii sheegay in qaar kale ay jiraan oo iyaguna kulul oo deedna meel dhexe ay iskaga soo darsamaan halkan waa biyo kulul biyahaas dhinacaas maraya waa biyihii qababaa halkan kuwa maraya waa biyihii kulaa oo waad haddaad imika cagta saarto hayaabaa saaran ma xojin karaysid oo waxaan waa hayaabo imika kuu muuqda waa kuwa waad arkaysaa biyahaasi markaa waxa weeyaan waa biyo kulul oo aan bini'aadamku xojinaynin sida aad arkayso marka waxa weeyaan biyo kulula halkaas ayay kaga soo dareen kuwii qababana waa halkaa marka labadaa biyoyo marka ay isu yimaadaan ayay israacayaan marka biyo kulul iyo biyo guure halkii ku baxday waa halkan oo biyihii guureynayna waa kuwa cabdisalaan hadeeriyow kuwii kululana waa kuwa halkaa ka soo degaya ilaaha ka soo baxaya marka cadceed ka soo dhac bay ka imanayaan kuwana south bay ka imanayaan iyo koonfur marka way israacayaan marka dadku ay caafimaadka u soo doonanayaan maxamedow halkan oo kale ma biyahay dhex jiibsadaan miyay ku maydhaan maxay sameeyaan waa waxay sameeyaan berkada yaryar bay halka hore ku leedahay xagga dambena meelaha looga sameeyey la xidhay oo la soo joojiyey marka waxa weeyaan biyuhu laba meelood halkan iminka aynu joogno iyo xaggaa dambe oo aynu soo dhaafnay bay ka soo baxaan labadaa meelood biyaha kululi iyo kuwa qabo waa isku darsama marka waxa weyaan inta biyahan moos loo sameeyey oo la yaro xaalo laysu uriyey ayaa biyahaasoo dee soconaya haddana oo diiran ayaa qofku gelaya oo jirkiisao dhan qarinaya oo la badiyo la keydiyey ayaa ku liqaya marka waxay ka sii fiicnaan lahay sida biyo kulul marka intayn leg baa lagu jirayaa walaal madaxa horta laguma horaysiiyo inta kale jirkaad gelinaysa haddii odhan madaxa waxaa kaa boodaya qiiq aanad malaynaynin oo aada u badan marka rotiisamkii iyo jidharkii iyo xitaa jibanka dadka qaba waxaa la yidhahda way marka ay galaan bay qaylo ku dhufanayaan oo in badan baa arko halka laga gurayo marka waxa weeyaan waa nimco ilaahay na siiyey oo u baahan sida dad intee leeg baa daweynta mooyaane dalxiis ahaan u yimaada ogaanta maxamedow walaalo dalxiisku run ahaantii aad buu yari waayo ma badna dadka dalxiiska u yimaada halkan waayo waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo dadka reer berbere ee jooga ee berbere jooga iyo dowladda iyo injioyadan yaryar sida injioga iminka aynu halkan ku xayaysiinayno dhammaantood inay baraan dadka oo dhulka goobaha dalxiiska ay baraan oo keenaan baa horta marka hore ka horeysa barashada ka horeysa marka barashadii dadkaa ku liidata laakiin dadka caafimaadku ilaa boosasay uga yimaadaan xamar bay uga yimaadaan ayaa dadkiisu halkaa yimaadaan kun qof baa isugu imanaya mararka qaarkood xilliga qaboobe sida idiin muuqatana buurahan gebigooduba waa dhagax cilmiga ilaahay waa cajiib weeye waxa weeye buuro dhan oo dhagaxa waxbid ciida aan lahayn oo biyahaasina haddana ka socdaan inkastoo biyaha badankoodu sidaa maxamed tilmaamayay xaggaa hore ay ka yimaadaan haddana buur walba markaad eegto saasoo kale biyuhu uga socdaan
biyahan buurta ka soo daadanay aan ku yara qabowsanay halkan aan soo hadgalay waxaan ku soo noqonay halkii gaarigu naga jiray meel ku dhow aan Mustafa Cabdullaahi Jaamac iyo aan waxay la joogay imi Liban Saciid Sheekh Maxamed Cabdulle Liban wuxuu ka yimid wadanka Kanada Mustafana wuxuu ka yimid gobolka Oregon ee dalka Mareykanka oo barnaamijyo horan aan ku soo wada sameeyney aan Liban hadii aan ku noqdo waa markii ugu horeysay iska daa aan Soomaaliland inuu yimaado ee qaarada Afrika ba ugu horeysay aan Liban ma islaahay dulkan oo kale ku yaala wallahi maan islaahay inay dulkan sidani qorux badan tahay waan ka helay wax sidani waligeey maan arkin wallahi magaalada Soomaaliland magaalada Berbere iyo wadanka Soomaaliland qorux badan bay leedahay dadka qorba jooga waxaan u sheegayaa inay haday halaan chance kani maadaan dulka hooyadood inay eegaan quruxda xagan taala meel kale ma taalo af Soomaaligaaguna aad buu fiican yahay hambalyaan ku leeyahay.